faahfaahin ayaa ka soo baxay dagaal xalay magaalada Muqdisho ku dhixmaray burcad iyo askar ka tirsan booliska Soomaaliya. Dagaalka ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhashay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Axmed Maxamed Ibrahim ayaa warkan ku faahfaahinaya. Faahfaahin dheeraad ahi waxay ka soo baxayaan howlgal ciidamada booliiska ay ka sameeyeen xalay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Howlgalkan oo laga fuliyay rugta qudaarta oo ku taala waaxda talaxa degmada Hodan ayaa lagu sheegay inay ka dambeysay kadib markii booliiska ay u soo sheegeen shacabka deegaanka rag hubeysnaa oo waaxda talax dhac ka geysanayay. Ragan oo laba ruux ahaa ayaa mid ka mid ah la dilay kadib israsaaseen dhex martay iyaga iyo booliiska, halka ruuxa kale lagu sheegay inuu baxsaday. Sidoo kale howlgalka ayaa waxaa kaga dhaawacmay ciidanka booliiska taliyaha xukumiya waaxda talax. Sidoo kale waxaa dhintay ruux shacab ah oo waxyeelo soo gaartay. Sidaasi waxaa sheegtay taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed jeneraal Zakiya Xuseen oo qoraal kooban ku soo qortay barta Twitterka. Jeneraal Zakiya ayaa sidoo kale sheegtay in ciidanka booliiska ay gacanta ku soo dhigeen ruux lagu sheegay inuu degmada Holwada ku dhaawacay qof shacab ahi maalin ka hor. Ciidamada booliiska ayaa muddooyinkii dambe waxay howlgallo qorsheysan ay ka sameynayeen xaafadaha magaalada Muqdisho iyo duulajadeeda, kuwaasoo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Dhowr jeer ay hore ayay sheegeen taliska booliiska inay gacanta ku soo dhigeen rag lala xiriirinayo falalka amaandari ee ka dhaca magaalada Muqdisho, walow aanana jirin cid si xaafadda loo soo bandhigay hadal la yiraahdo mooyaane.